waxa uu yidi waan ka adkaysan waayey wajigoodana waan fiirin kari waayey waxaan arkay inay dhibaato badan ka muuqato waana arkay inay dad u baahan yihiin caawin laakiin sidaan u caawiyo maana garan karin waayo isku luuqad maanaan ku hadlaynin laakiin inay u baahan yihiin caawin oo ay dad dhibaataysan yihiin waan arkay wejigoodaana ka fahmay ayuu yidhi bismillaah alxamdulilaah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ister janal asxaabta ku xiran soo dhawaada iskusoo noqodso wanaagsan rabadaantii alagu kala mashquulay ilahay rabadaanteena haynaga aqbalo soo dhawaada asxaabey qisooyinkeenii halkii bay nooga sii soconayaan caawa qisadan waa qiso cajiib ah oon ku badnayn dhaqanka soomaalida laakiin meelaha dhaqamada kale aad iyo aada ugu fara badan soo dhawaada asxaabey qisadani waxa ay ku dhacday hooyo iyo aabo dad waaweyn ah oo adugu ilaa sabendi jiraan oo waayeelo noqdeen waxay ka yimaadeen bayru maaladha mabakaraisoo saxa bayru bay ka imaadeen waxay imaadeen wadanka mareykanka new york ayay imaadeen waxayna u imaadeen wadanka mareykanka inay soo booqdaan gabadh ay dhaleen oo deganayd new york oo reer adxaad isoo booqdyaaen marka waqtigii karoonihu u dhacay ay imaadeen oo dalalka ay kala xidmeen saa markay u yimaadeen wadankoodii iyo nttte alakala xia dinjoamaakariagog inmysoo kri owadnlkala xiay marka hooyadii iyo aabihii waayeelka ahaa gurigii gabadhooda iyo wiilkay dumaashiga u ahaayeen sodogyaasha ayey istaag ku noqdeen ooy ku xirmeen ode meelay aadaanoo kale male luuqad ma yaqaanan waa dad waaweyn lacag farabadan ma wataanay meel ku degaan gurigii gabadhooda unbay joogeen marka asxaabay waxaa dhacday ninkii gabadhooda qabay ayaa wuxuu sameeyey si ma aragtay wuu karaahiyeystay hooyadii aabihii gabadha dhalay buu karaahiyeystay marka maalin walba hadalu ku dhahaa hadalu ku dhahaa ku dhagahadlaa hadaluu ku dhahaa gabadhii ay dhaleenna waxba ma tiraahdo midha iya laftirkeedu wayba rabtaaa hooyadan iyo aabaheed inay ka tagaan waana dad waaweyn oo waayeel walaahi markaa qisada an fiirinay waan la yaabanaa yani dad waalid ahoo aajir njiraalidlakn adana aladaa maalin maalmaha kamidu odaygii wuxuu islaantiisi ku yidi idhegeyso anugu uma dulqaadan karo ninkan siduu inoola hadlayo waan iska baxaynaeen moogtaa dumarka waxa iyag waxalaga yaab in waxyaabaa isaga dulqaataan laakin ragga way ku adagtaay maanta dan nin laleeyaay ordhigay u yaa

waxaa arkay wiil meesha ma aragtay isaguna joogay oo maaragtay iska marmarayay oo waqti iskaga qaadanayay baa arkay odaygan iyo maamada weyn ee meesha fadhiya ee saacadaha badan fadhiya wuu uyimid wuxuu damcay inuu caawiyo marka luuqadii ay ku hadlayeen isagu iyo luuqada uu isagu ku hadlayay ma aysan isfahmin bes wuxuu sameeyey wuxuu dhahay sbanish bay dadkani ku hadlayeen maamadii odaygu marka wuxuu sameeyey facebook buu galay wuxuu dhahay meeshaas parka ah ee la fadhiisto waxaa jooga labo qofoo waayeel wa ah in badanbay fadhiyaan qoraxdiiba ugu dhacday marka anibary oo garanaya luuqada sbaanishka haduu jiro fadland nalasoo xiriir baga noogu m gabadh iyo wiil isqabay baa imaaday oo afka garanaya isbaanishka oo u kala turjumay way u sheegeen qisadooda u sheegeen inay gurigii gabadhooda kasoo tageen oo laga soo ceyriyay lacag aysan haysanin wadankoodii aysan aadi karin dhibaatadoodii dhanay usheegeen bas wiilkii wwuxuu wacay qolyaha afnigu wacay waxaa loo soo diray nin oo shariif ah baa loosoo diray marka markuu yimid ninkii oo ahaa booliiska ahaa wuxuu sameeyey wuxuudhahay lacag ma haysataan hoteel aan igeeye maya dahe anaga shilin mahaysano an wa ku ada wwkuuno xoo ma haysanaba waana loo kala turjumaya ninki booliska ahaa dadka bilaaadan a kala naxariis badanyiiin wuxuu sameeyey hoteel buu ukir adx abeenuka bi wiilkii sheekada dhan ee maaragta kala furfuray ee raadiyy qof u turjuma iyo wxi dhanba wuxuu sameeyey wuxuu la xiriiray kuwii warka way yimaadeen meeshabaa yeah. reerkii la duubay goofan m beij baa loo sameeyey lacagaa loo aruuriyey n maamo kale oo iyaduna maaragtay spaanishan waxay tiri aniga hayla seexdaan qolbay siisay calaa iyo kulli xaal reerkii lacagan caadi aheyna loo aruuriyey maamadii odaygii n ma aragtay o oo ay ku joogaan marka waxaa dhacday maamadii waxay tiri aniga gabadhayda marnaba kama filanaynin macnaha anigoo wadanka ay joogtay istaak ku noqday lacagna aan haysanin meelna aan haysanin inuu ninkeedu guriga iga soo bixinayo xataa waxay dhacday igamaysan doodaba tegin meelaan jooga mayna na soo raadsanin aniya aabbaheeda sidiibay nagaga tagtay tii oo mabasnasoo dabadabaysa anakana jacayl aan u qabno oayada jecelnaayaan wadankaaanao todobaatan jiroa ugasoo tagnaadhiijirawaa dhashay kuma dhalin cama malid dhihi jiramaaabe maamadii iyo odaygii halkaas maarata loogu gargaaray wadankoodii dadki isee safaaradoodi baa la wacay sidiibay wadankoodii ku aadeen iyagoo lacag badaana wata oo loo aruuriyey oo maaragtay looga aruuriyey communitygii ayay wadankoodii ku aadeen marka isheeg annaka badanaa dhaqanka anaga ma ku badna in oo e, wiil uu cayriyo sodog iyo sodogtii laakiin dhaqamada kale aad ay ugu farabadan tahay marka maamadii iyo odaygii ayr bay iska tageen wadankoodii bay ku laabteen mar kaloo la wareystay waxay dhaheen gabadhaanadii wax xiriira lama lihiin iyadana nalama soo xiriirin annakana maadaama ay sidaas noo xumaysay hadda ma aanan kuley ka wardoonin laakiin waa gabadhannadii marwalba bay dhaheen o anjeaaab sadex iyo toban saac bay baaggaa fadhiyeen ka waran odayga islaantas waayeelka marka insha allah halkaas maaragtay sidaas lacagtii loogu aruuriyey oo ay ku tageen wadankoodii oo ay ku noqdeen waa qiso cajiib oo walaahi markaan daawanaya maaragtay waan ka naxay dad waa weyn oo waayeel oo intaas la egoo saddex iyo toban saa cuntola-aan ee qabowga dhacaya baarka bilaha qabowga abay ahayd fadhiyo meeshaas waa xanuun marka ilaahay naguma keeno annakiiyo intii islaamaba qisadaas maraway iga cajabisay marka halkaasay kusoo eg tahay reerkii way baxeen wadankoodiibay tageen qisadii marka halkaasay inoogu eg tahay asxaabey waan idin salaamayaa dhammaantiin iskusoo noqosho wanaagsan aan isu naxariisano ilaahay si uu inoogu naxariisto wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu